naftaada awoodaheeda inaad inkirtaa ma fiicna aqoonta iyo garashadaada inaad aragtood ogaatid oo anfacsatid baa haboon haddaad caqabada abuurto adigu rajadaada awdid amuur lala yaabo weeye wuxuu rabbi ku abuuray ama wayfka aad u timi ujeedadu may ahayn inaad iska aamusnaatid khayrkaana adeeg ka dhowrtee ilaahayska naftaada daaro talow ilaahayska sidaa loo daartaa waxaad idiin hayaa burburkaa dhacay ee laga sheekaynayey iyo caqabadaha faraha badnaa qof ku guulaystay in uu noloshiisa ka soo qaado xagxagasho kuna gaadho caalami oo uu gaadho heer uu lagjarada ka jeediyo iyo mawaadiicda dhiirigelinta nafta ah ka jeediyo jaamacadaha waaweyn sida jaamacadda Azhar Turki geeska Afrika oo dhan macad arrintaa ku takhasusayna sameeyeyba aan idiin kala baxo Xamed Cumar hal soo dhaweeyo waa nin waddankii ku barbaaray oo aan meel looga bixin laakiin caalami isgaarsiiyey waa kan iska qabta Maxamed Cumar asalaamu calaykum waxaan idiin sheegi doonaa qiso waxaan rajaynayaa inaad qisadaa ka dhex hesho naftaada anigu waxaan doonayay inaan ku bilaabo arrintan ka warramaya afartaa su'aalood waxaan rabaa afartaa inay noqoto salkan ka guuraya meeshaan ka dhaqaaqaya number one duruuf iyo xaalad iyo arrin aada u kakan oo adagi qofka maaha waxa sameeya duruufta qofka ma samayso laakiin waxay soo saartaa qofkani ciddu ahaa arrinta labaad baahida inay baahi jirto oo cidhiidhi iyo soo qoqol jiray wax khaldan yihiin oo wax la waayey ayaa keentay inay wax cusub imaadaan in wax cusub la soo saaro waxa keenta inay marka hore baahi waxaa loo qabaa jirto number three dadka halabuurka leh ee wax indhisa ee entrepreneuriska ee dhibaatooyinka adduunyada yaalla xal u helaa waxay raaraadiyaan jawi ku habboonay ku shaqeeyaan hadday jawiga waayaanna jawiga laftigiisa abuuraan ta afraad dadka dreamska iyo riyooyinkii yoolle qof meel u socdo wax hiigsanaya hadduu jiraba qofkaasi wuxuu helaa ama raadiyaa dariiqii uu waxaa ku gaari lahaa haddii dariiqa uu waxaa ku gaariyey waayana oo uu arki waayana dariiqa laftigiisu jeexdaa afartaas waxaan uga duulayaa in qofka meel sare u socda aanay gidaarna soo celinayn haddii dariiqii loo maray aanu jirin isagaa dariiqa samaysanaya haddii jawi ku habboona uu ku shaqeeya ay jirin jawiga laftigiisiibuu abuuranaya isma dhiibayo mana joogsanayo ma calacalayo xaaladda iyo duruufaha iyo dalka burburay iyo roobka iyo abaarta iyo waxaa macanaananayo wuxuu qaban karuu qabanaya anigu waxaan dhashay waan ku beegmay xilliyo duruufo dagaal oo kadeed iyo cidhiidhi badani jiraan dadku dareemayaan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo kadeed iyo culays badan qabiil qabiil laysku dilayo goorahaase ku beegnayd goorihii aad adduunyada ku soo biiray guriga ayar eed arkaysaa maan ku dhashay xilli la dhasho xilligii ugu foosha xumayd soomaali ahaan laakiin because jawiyadan kaaga sheekeeyey ee colaadda iyo daruuraha madow iyo rajola-aanta iyo mustaqbal xumada iyo isnacaybka iyo isdilku jiro dee lama filayo qof qurux badan oo shaxshaxaynu soo baxo soo ma maad filaysaa ma rajaynayo ninkii sabab u ahaa inaan adduunyada imaado ee aabbaha iyo hawakaa I love him intaa mid ka mida weeyaan he's one of the coolest dad waa ninkaas shidan ee waxoogaa yartimaa weyn lee fadhiya I hope you can see him wuxuu maamulo ka ahaan jiray dugsigii boorinka ahaa ee camuud la odhan jiray intii ka dambeysay 1984 xilligaan dhalinayay kadeed badan bay noloshu lahayd culays badan baa jiray waxaa la wixii kaabayaasha nolosha la odhanayay oo dhan baa burburay wixii ugu weynaay oo qofi kor u hayn lahaay oo rajadiya ayaa meesha ka baxday laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto waa micno nuuceeye leedahay inaad qof yar oo sabiya ahaato dagaal iyo mashaqo iyo kadeed dhexdii micno nuuceeye leedahay kuwa waad iga dhex garanaysaa qiyaastii I'm one of the coolest as well like my dad
نكاير دحدا كتشيري شورتك حرن نكاير ساو عولن ما تسليد هاي واحد دنيا دو كور ارتاك صوص عدا out of nowhere نكايري بلا دا حالا دو كتشيري وحبان ايك دونا شو يقاسو كو كوري دا قالو يو عولاد ليستيل ايو تدكو قلب يو قريو اي نفكو قويان اي حيستان واح رجاء يا سبب عاد رجعوا يالتها أو بورياني شرين عادوا حنوم بدن ده تكويني سديبان إنت جمع في ديان راح أنا عيارتي ده حلقة سكودا ما تي أي تاي شو إنه عصو كلا أيوها وحبرشة دي مر كدي بلوغو نغلو كلاسية ده إيه ملا وحلوغو دكتها وعبسي بدنا هم بكوس معلمين تواردي ده قراعي شرين إنه أوبد شو إنه عايو كسو بيك منا وحنو ملاين يينا دردن سكر تو قرار كيلاده وقرار وحن فيلا يا داد كي يغو هرية حد لي رنتي قسوين كحنون كا إيو درين كا إيو فرحاد بضان لين لو داقي وحن كشاكين إيو إيو واوين بياركين لكن قفك إلا دريم يو قفك أركي ساقو ير أو نقن دروف نو عاسا schooling system kiisaas waa isaguna saddexuun baa kala baxeen dadkii dhalinyarada xilliga jirtay dad qoosta oo dagaalada iyo colaadaha iyo kideedada jira ku milma qayb ka midna noqda criminal acts iyo dunuub faraha la gala ugu dambeyn maamulada yare soo kacay xilliyadaas ay jeelasho ku guraan qaar iyagu duruufaha intii saa weegeen yidhaan ugu aan istiibnay رجوا يوم مستقبل إنه يلا يدل كني مشروا ويكرنا ما تنول شيء ده حاجة إلى هيدل كلو شو جا بدها هاي سكوب غوري يعنى الصحراء هاي يوم بدها بقول يششم بقول يقول لك وعي يو إن إنت هكسو هداي أو يعنى نقطة هاي إسكدر بتشيف حامك تا يد بل وده هادك تير كن نقطة إنت ها وحكسو هداي ده ترى كوبن أنت سيدا الظروف تو يعني يدي أنا قسمة دي منه. No matter how bad it is or how bad it gets, we're not going to stop. هذا نرك وين الظروف هو حبون إن كل نوع أنا أريه ده إذا يو كل رومي إنه الدنيا ده فعيا جا أنا كل ما أنا واح هذا تحسيد عوي ده we're going to make it. أنا جا سمي سنة هنا. سيبان ولا قب سنة هنا شو جا أنلاق شو جا يو الظروف تان هذا جي شرط أنلاق قب سنة هنا مر كانوا لاق قب سنة لا برانس اللوغو نوع أنا ينا. ugu dambeyna naga keenay in technique-kii xirfadii laga bixi lahaa inta naga dambeysana waxa naga balana inaanay u dhibaatoon saan u dhibaatoonay I was one of them aniga intaas bay ugu dhacaan hal shay baa iga badbaadisay and that was inaan helay hab fikir iyo maskax saxsan caawimadii hooyada iyo aabahay awgeed I love it I wish in hooyadii daawanaysa hadda waxay develop gray resilience at kaysi iyo mayal adeeg haday wax khaldamaan oo durufu iga hor imaadaan oo nolosha iyo dadku iga adkaadaan inaan istaagin oo aan aqbalin durufta laakiin inaan u dagaalamo oo joogo oo intan lagu haasto waxaan doonayo goosaha caqabadaha iyo durufaha kala soo dhaxbaxo that's what I've learned sababtaas ayad markaas sababtaan ii saamaxday inaan durufaha iyo waxa aan dhexmariyo oo adkaysto oo maskax saxan u helo intaa kadib markaan duruufii aan ku noola arkay waan la qabsaday waxaan qiyaastay oo aan garwaaqsaday oo ku kalsoonaaday inaan xaaladaan isbedelayaan and if they don't change I will ana isbedelay hadii ugu isbedeli waayeen adkaysiga hooyada iyo aabaha ilaahay daayo waalidkana Allah inuu wada daayo tii dhibaato Allah uu xariisto laakiin adkaysiga aan casharka ka bartay ayaan nolosheyda dhisaamaysay waxaan xiiseeyay galay iyo kalgacal inaan psychology iyo life coaching kan interest u qaaday waxaan enroll gareey international courses on coaching because wad garanaysa marka duruufa lagu noola waxbarashadii haday jirtaba tiyan jirin iyo variety kala duwanaansho badan waxaan aanu xiisuu galeena kama jirin dhulkeena marka so I applied internationally what happened it was markaan bartay in darsay aan arkay inaan leeyahay xirfadii aan naftaydana ku maamuli lahaa nolosheydana ku horumarin lahaa waxaan isiri okay dadkii kale dhalinyarta colleagues ay ahaayeen ayna nasiibka u helin baad u baahan tahay inaad ku caawiso iyagana so I started in a muhaadarooyin iyo tababaro iyo talks yar oo kooban
oo dhirigelina oo mindset development ka iyo sidoo qofku fikirkiisa u saxayo inuu aragtidu nolosha ka haysto bedelo ayaa noo caasa. So that was markaan bilaabay, this was Argeisa. That was Galkayo. That was Burma. That was Qahira. That's a lesser university. Not lesser. And that was Turkey. Istanbul. The credible voices. Inta kadib duruufihi iyo kadeedadan ku jiray kamaan calaalino maan canaanano maan oran aan waxaas ay ugu dhacay oo intaan fariistay mid yar calaalkayga dhigistay u maan tagin maan oran saasi ay ugu dhacday way dhacday oo EGB isaguna because dadka calaala waxay ugu jecel yihiin adduunyada dadka calaalka ka dhigistay ka tiriya hadii qof aad u calaasho ku jira waxay niga daayo waad sameyn kartaa waxaad ku you never go back to him again in your life qof kala doonan isaa ku tiriya u maan tagin marka qof calaalka ila subciya I went back to myself and I saw qabto waxaan qaban karay qabtay markan life coaching ki iyo mindset development programs ki wixii dhex galay and arkay inaan skill iyo xirfad iyo karti ugu filan u leeyahay waxaan inay tahay wax loo baahan yahay laga maarsameyn qofku halku ka dhalo ama ka dhalmadaayo ama uu ka noolaado ama uu ka dhintaana ay tahay siduu adduunyadu war adu sideed adduunyadu waragtaa filterka aad ka dhaxeeyaysaa adduunyadu waa sidee markaan taa arkeen practicalina soo taabtay waxa dhacday honestly okay the talks can your lectures can your short seminars can ma noqonayaan wax si weyn nolosha u bedela waxaan ku fikiray inaan center sameeyo anigoo ay caawinayaan oo istaagarsanayna dhalinyar iyaguna experts ah oo field kana ku jiro wax ka garanaya qayb kala duwana that's the first initiative that's the first life coaching center in the Horn of Africa the success initiative for human development معهد لغو درسو او رونت هورمرنت آدمها تنمية البشرية توبران كو بحنا we carry out research on human development and mindset development programs I founded that with the help of my team these are my students each year waxaan caawinaa oo programyo iyo seminaro iyo toobaro aan siinaa in ka badan 5,000 youth ayaan siinaa xirfado creative living skills siday go'aano fiican u qaadan lahaayeen creative living skills-ka waxaa ka mid ah siday go'aano fiican u qaadan lahaayeen siday noloshooda iyagu u maamulan lahaayeen siday communication skills-ka qisada iyagu iska aaminsan yihiin inay bedelaan or interrupt kareyan or aragti fiican iska qaataan steam kooga dhisan these are my students they graduate every year seminars ki to baradan qabana ardayno caaso kala ka baxda this is 2014 actually that's me in the middle ani khira markii hore da aad yar hasata ani fiisa wa si fiican wax hasata is that young boy That cool guy. And finally, waxaan ku soo gabagabeynayaa intaa kadib waxa adduunyadu markaad aad u iska dhex istaagtid aad u is aqbasho ee aad u isa siisa aqoonsiga the world is next to you adduunyaduna way kugu xigeysaa markaas kuu fidinaysaa aqoonsiga yar laakiin aqoonsiga adduunyada iyo dadka iyo dunida aad ku dhex nooshahay kuma siinayaan intaanad adu isa aqoonsan Abdi Bile is my hero. I've been following him since my childhood. I really love him so much. وحن شعلا ينا دمر سفي عن سفي عن ومسا عبسان. I love you. تاقا يس أقبالي أو يسكو يستاقي الدنيا دون مركا سيكو حكت. هذا أنو يساقو يسا أقبالي نولوش عسومات ما. لغو ما عسومات لغو ما دي ديبي. You go fight for what you want. هو دقا لامي. And he found it. ونا هلا ما نهين. waxaa markii dambe suura gashay inaan international screens iyo platforms ka caalamiga ka soo muuqdo oo ay soo feature gareeyaan waxaan qabtay iyo sidaan u bilaabay iyo halkan ka bilaabay that's TEDx and that was one of the international televisions and this is me waxaan qaadanayaa abaalmarinta danta guud iyo daryeelka bulshada macadkan iyo centerkan aan aasaasay oo ah centerkii ugu horeeyay ee horumarin aadame lagu darso geeska Afrika kaasi sababtiisu ahayd ugu dambeyn saddex shay baan oranayaa
dadku waa saddex xun mid afraad ma leh markay wax dhacaan qof aqbala sida wuxuu yaalaan oo idhaaha okay waan iskala noolaanayaa sidan ay tahaan ula noolaanayaa accept the series oo sidaa nolosha ku wata oo nolosha ku tumato oo maalinba caqabad iyo gidaar weyn afka u geliso iyaguna calacala all they can do is inay calacalaan iyo dad duruufta laftigeega canaanto idhaaho muxuu dhulku u madow yahay muxuu roobku u daaya oo sabab u haya fashil walba iyo guuldarro walba ku dhacda sabab u haya maxaad shaqada u imaweyda roob baa daayay maxaad imtixaanka dugsiga wanka u gali weyda macalinka qabiilka laha maxaad u noqon weyda qof karti iyo aqoon badan because my mother is not educated nacam sabab iyo qeyl bay u hayaan guuldarro kastoo ku dhacda dadka qaarna waa dadka haddaad weydiiso maxaad waxa u qabanayn wuxuu kugu jawaabayaa maxaan u samaynayaa dadka qaarna waxay sameeyeen jawigay saa u eegaan duruuftay saa u eegaan markaasay idhahaan niyow duruufta saasay tiri aniguna sidaan idhi sidan way ka duwan tahay ma aqbalaya sida u taallo waa inay noloshu aniga ay aqbashaa because anaa ka adag marka waxaan leeyahay saddex shay aan kala dooranno ma duruuftan canaannaa ilaa intaan dhimanayno iyo waxaan ina maqlayn geedaha hawada roobka waxyaabaan ina arkay inayna maqlaynan noo jawaabin baan canaananaa mayna maan ku raalli noqonaa kadeedada iyo cidhiidhiga nolosheenna haysato mise ugu dambeyn waynu la dagaalanaa oo ninkii roon baa reerka u haray adaa haraye maan dagaalanaa uma ismaynaa dhiibno ya marka qofkaad jeclayd uu kaa dhinto si aad nolosha usii wadato waad kartaaye maxaad samaynay marka shaqadii yarayd ee aad afkiyo gacanta u dhexaysay ee aad iska aaminsanayd inuu ilaahay ba halka risiqa dhigay lagaa eryo waad sii noolaan kartaa waanad leedahay wari tegs inaad shaqadaa shaqo ka weyn abuuratee maxaa ku geynayay halkaa marka dadku kaa soo wada horjeestaan ay ku yidhahaan waxaanad ka waramaysaa maaha suuragal waxaad la shaawuraysaa cid kale ay dadku u haystaan riyooyinkaagi iyo waxyaabahaad ku hamiyeyso waxaan suuragal ahayn halkaa ku geynaya isma dhiibayo aniguba ismaan dhiibin adiguna is dhiibin and finally waxaan rabaa qof walba in yar baa ka saran oo ka dhiman mid walba inaga mid in yar baa ilaahay ku darsado cidhiidi iyo kadeeda soo maa muu jiraa qof odhanayaan way isa saaran tahay noloshiyo wax ma dhina ma jiro qof walba culays baa raacsan soo maaha culayskaa waxaynu aaminaynaa inaynu inagu ka adagnahay adkaysigiisii iyo xirfaddii lagaga baxay inay inagu jirto laydka yaree ku ag yaala wuxuu ka turjumayaa inaad adigu dhexdaada iyo gudahaaga layr ka shido si aad u aragto kartiyaha iyo awoodaha badan ee ilaahay dhexdaada dhigtay ee uu ku yidhi noloshan yar kagaadku waa ku maaree noloshaada layrkaa kor yar qabo intaan waagoolinina iyagoo isqabtaan adi gacantaada kala qabo adoo layrkaa yarhayo waxaad tidhahaa anuu isma dhiibayo anaa nolosha ka adag ma quusanayo ilaahay baa ila jira waan haystaa awooddan ku noolaanayay anaa ka adag caqabadaha ima maamulayaan thank you so much I love you so much thank you so much I love you